qof islaama oo kula mida oo dalka kula jooga oo kula dhashay oo kula dhaqana oo kula midaba inaad meel kaga dhacdo sharaftiisa. Islaamku saddex shay buu ilaaliya oo qofka uu ilaaliya, waa nafta iyo maalka iyo sharafka, saddexaasuu ilaaliya. arrintani sharafkay soo gelaysaa, in sharafka ummadda meel lagaga dhaca naar baad ku mudanaysa. maanta idinka idi fadhidaa bahashu halka aad gaadhsiisaan iyo halka usii wadaana waa la eegi doonaa. khayr baan idiin rajaynayaa, halganka aad nagula soo biirteen inaad sii wadaan baanu rajaynaynaa. abwaan yuusuf shaacir oo ka mid a abwaanada somalilan ayaa maanta hadallo dareen iyo dardaaranaba u jeediyey fanaaniinta kala farxiya Fiska iyo Mubaareeg oo toddobaadkii hore meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Boqor Axmed Iimaan Warsame, waa uga mahad celinaynaa kulankan uu maanta sameeyey iyo casuumaddan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashayna, iyagana waa ku maamuusaynaa. lamaanaha arooska ana waa u ducaynaynaa ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr baanu leenahay. ilaahay qoyskii raas weyn noqda ee raaga ee loo
حمسحيد وركلان تافك الصومالي جي اس سي بي اي تي في هرقيسة.